halkan saacada ka hor waxaa ka dhacay qarax isnidaamin isla markaana uu furiyay ruux isku soo xiray walxaha qaraxa kaas oo bartilmaameedsaday jeneraal ka tirsan ciidamada dowladda sida uu sheegay afhayeenka booliiska Soomaaliya. Afhayeenka booliiska waxa uu sheegay in 7 ruux ay ku dhaawacmeen qaraxan. Afhayeenku waxa uu beeniyay in qaraxa ay ku waxyeeyeen labada guddoomiyaha degmada Warta Nabad ee gobolka Banaadir Seynab Xaabsey oo warar saacadii la soo dhaafay laisla dhexmaray ay tilmaameen ay ku dhaawacantay qaraxan oo ka dhacay jagwantiga laga ilaaliyo abniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee lambar 4 ee magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in dhaawacyadu ay gaarayaan 7 ruux sidoo kalena halkan uu ku dhintay ruux isqarxiyay. Qaraxii naftii haligaha uu saakay abaaro 4:07 ka dhacay barta control ee u dhow isgooska number 4 ee laga galo airport-ka international Aadan Cadde. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan wax xaqiijino. 4:07 marka ahayd shaqsi isku soo xiray walxaha qaraxa oo naftii haligaa ayaa wuxuu si toos ah u beegsaday gawaaridii taagneed jagpointiga. Gawaaridaas oo uu ka mid ahaa gaari uu saarnaa jeneraal Garabey oo sida idin muuqata uu rabay inuu daaqadda ka qabsado, balse gaarigoo ahaa baabuurta aan xabadda karin awgeed ilaahay nooga badbaadiyey jananka. Wuuna caafimaad qabaa, wax dhibeena ma jiraan. Waxaana ku dhaawacmay ilaa 7 qofood oo la kala geeyey isbitaal Madiina iyo Digfer oo ilaa hadda dhaawici kale waa la raadinayaa sababtoo ah magaalada qaybo ka mid ah xirneed awgeed labada isbitaal oo furnaa la aadi karo labadaas ay ahaayeen labadiina waxaa laga soo xaqiijinayay 7 qofood oo dhaawac yaala. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan wax xaqiijiyo. Waxaa loo socdaa hadday ahaayeen in la beegsado xarun dowlo ama xarun ay ku shaqeyso hay-ad dowladeed ama askar ay ka shaqeyso maanta inay tii soo dhaaftay. Waxaa xaqiiq idinku filan haddii barihii control ee laga xiray bulshadana loo fasaxay inay wadooyinkoodii maraan xilli ay socoto doorasho oo dalkana doorasho uu ku jiro, in jagpointii laga kontrolay bulshada Soomaaliyeed ee safarka ah ee rabta inay u duusho gobollada kala duwan ee dalka iyo dibaddaba. Jagpointigaasoo ciidanka lagu amray inay u nasteexeeyaan dadka oo ay wareystaan jeekimaan, in shaqsi naftii haligaa ay kooxaha argagixisada ah u soo diraan inuu bulshada Soomaaliyeed dhibaateeyo. Taasi waxaa caddeyn kuugu filan 7 qofood oo rayid ah oo bajaajilayaal iyo dad meesha maray ay ku jiraan inay goobtaasi ku waxyeeloobaan. Shaqsiga naftii haligaa ah wuxuu rabay gaari inuu daaqadda qabsado maadaama uu bullet proof ahaan waa u suurtageli weysay. Jadankana waa caafimaad qabaa, wax dhibaa problema ma qabo. Waxaan rabnaa keliya inaan bulshada Soomaaliyeed wax xaqiijino. Nimankan waa isweydiiyaan nabadiidka, waa iswareystaan, waxay isweydiiyaan dadka Soomaaliyeed maxaa dhigtooda dhibaysa. Dadka Soomaaliyeed dhigtooda waxaa dhibaya qaraxa yeeray iyo qofaa dhintaa dhibaysa. Haddii annaga maa samayna waaye marka waxay caddeyn kuugu filan middaas in maantay goob shacab loogu adeegayo oo ay isku raaceen in laamaha amniga loo fududeeyay bulshada Soomaaliyeed si ay safarkooda u sii wataan intii ay socoto doorashada, ay ku dhibaateeyaan bulshadii safarka ahayd. Jagpointigaani aad u jeedaan ma ahan xarun dowlo, mana ku yaalo xafiis dowladeede, waa jagpointi bulshada Soomaaliyeed loogu talagalay in ammaankooda laga sugo. Afhayeenka booliiska Soomaaliya waxa uu sheegay in ciidamadu ay baaris ku hayaan sida ay wax u dhaceen, sidoo kalena waxa uu bulshada ka dalbaday inay la shaqeeyaan ciidamada booliiska iyo guud ahaan hay-adaha amniga ee dalka waqti xasaasi ah oo lagu guda jiro marxaladda doorashada iyo galaangalka xooggan ee ka socda magaalada Muqdisho oo qaraxaan uu ka dhacay goob lagu hubiyo gawaarida u socota dhinaca garoonka diyaaradaha iyo hoteelada ku teedsan ee aagga garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, halkaas oo halka loo cayimay inay ka qabsanto doorashada, sidoo kalena maanta ay ka socotay hadal jeedinta murashaciinta u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Cabdi Cabdisiibe, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.